Gudoomiyaha ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame ayaa ka hadlay sida ay uga qayb qaadanayaan diiwaangelinta dhowaan la filayo inay ka bilaabanto dalka. Gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: Inaan xoogaa yar ka idhaahdo arrinta waa diiwaangelinta codbixiyaha oo ka bilaabmi doonta 29-ka bishan haddii la yidhaahdo gobollada galbeedka. Runtii ugu horreyn waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa oo aan uga mahadcelinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka qorshe hawleedka wanaagsan ee ay soo bandhigeen muddada bilya barka ah haddii la yidhaahdo ay socon doonto diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka Soomaaliland. Sidaa daraaddeed, haddii aanu nahay ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland, waxaanu ka qayb ka nahay stakeholderska ama daneeyayaasha doorashooyinka qaranka oo SONSAF ay ka shaqeynaysay 2012-kii. Waanu ka shaqeynaynay doorashooyinka annagoo guud ahaan ka shaqeynaa arrimaha demokrasiyeshinka, haddana waxaanu qayb liba xalka qaadanay arrimaha doorashooyinka. Sidaa daraaddeed, waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama diiwaangelintii bilaabmayso, inaanu sidii caadada ahayd ay SONSAF qayb liba xalka qaadan doonto. Doorkan waxaanu dabooli doonaa in ku dhow 56% ilaa 77% inaanu gaadhno goobaha lagu diiwaangelinayo codbixiyayaasha doorashooyinka qaranka ee nagu soo wajahan haddii Ilaahay yidhaahdo 2012-ka labada doorasho ay saaran oo ah tii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka. Runtii waxaanu rajaynaynaa inaanu gaadhno ilaa 800 goobood oo waxaa ka warqabtaan in ay goobaha diiwaangelintu ay noqonayaan 1200 iyo saayid. Marka annagu SONSAF ahaan waxaanu ka fargarayn doonaa ilaa 800 goobood inaanu gaadhsiino goob joogayaasha maxalliga ah. Gabagabadii waxa uu fariin u diray gudoomiyuhu qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliland, waxaanu ugu baaqay inay kaadhka codbixinta qaataan. Ay bulshada Soomaaliland muxuu ahaa doorashooyinkii ay taagan yihiin golayaasha deegaanka iyo kii baarlamaanku, in badan aynu ka warqabno in bulshadeenu ay ka cabato golayaasha deegaanka ee lasoo doorto ama mid deegaan ha noqoto ama mid baarlamaan ha noqoto. Waxaa in badan dhagaheena ka badataa inay yidhaahdaan golihii muxuu ahaa deegaanku waxba uu qaban waayey ama golihii baarlamaanku waxba uu qaban waayey. Maanta waxay gacantii dib ugu soo noqotay masiirkii ummaddii lahayd dib ugu soo noqotay. Qof kasta oo reer Soomaaliland oo gaaray muxuu ahaa heerkii uu cod ku bixin lahaa, waxaanu faraynaa in ay isdiiwaangeliyaan isla mar ahaantaana ay doorashada ka qayb qaataan si aynu u helo dadkii masiirkan iyo mustaqbalka ummadda meel dhigi lahaa. Rashid Barad, Real TV.